kani waa intaa kani waa kii labaad kii saddexaadna wuu yeelay marka kii afraad ayaan iminka ku dila jiraa mar kasta waa sii wanaajinayaa fikradaan kusii kudhinayaa jumladaha saxaya dadka qaarkii soomaalida qaarkood maba garanayaan jumladaha ayaan sii wanaajinayaa ka dhigayaa sidii gabay oo kale gabaygu ma waddankeennii qiimo qabuu lahayn waxaan ku ogaanay yurub baan anugu kulay ku ogaaday qiimaha u leedahay gabaygu qofka gabyaa waxa weye qof indhiisa gaari samayn karaa diyaarada samayn karaa marka hadalkaagu hadduu hufan yahay uu fiican yahay waxaa fiicnaanaya fikirkaaguna u fiicnaanaya labadaas way isla socdaan fikirka fiicanna hadal fiican buu keenaa labada dhinac buu noqdaa marka kaasaan sii wanaajinayaa fikirkaygii sanadkii hore haddii aan halkii hore joogo xitaa haddii fikirkii weygii hore ahaan halkii taaganahay wax badan ayaa ka haray marka bogi magaciisa waa kaa waxa weeye dariiq sababahaan u maraya dariiq kasta oo helsinkiya waa qofkii ugu horreeyey ee dariiq fikirka keenay iska damarayba fikirkaa keenay in dariiq kasta aan maro maalin rabadaanabay ahayd waxaan marayey kayn baan marayey kaymahaan jecla inaan maro waayo kaymuhu maskaxda iyo bani aadamka xikmad baa ku jirta ilaahay wuxuu abuurtay iminka waa la ogaanayaa jaban oo kale iyo turmigo kale iyo iminka fiilan oo kale xitaa fiilan iminka way soo gaadhay dadka ayaa lagu dhayaa jaban oo kale waxaa la geeyay aaladaha telefoonka iyo tv-ga iyo dadka laga kaxeeyaa kaymaha la geeyay marka kaymuhu markasta fikir fiican baa kuu sii degayaa niyadada fiicnaanaysaa anoo maray maan odhiyo maalin kasoo socota maad si yaroo habaysan dariiqkastaad bartid dadkan aad baratid afka finishka aad baratid dhaqanka soomaaliya inaad finishka dhaadhicisid sidaasoo fikirka ku dhashay marka fikirka iminka wuxuu marayaa kii afraad ayuu marayaa soconayaa haddii la yidhaahdo iminka fariima noo socda ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda helsinki qeybta aflaanta iyo sawirada ayaan xidhiid la sameeyaa marka dokument wax dooniya ka sameeyo muuqaal socda oo hal saacadooda insha allah taasi way socotaa weli way noo socotaa marka buugga magaciisa waa kaa waa taariikhda anigu aan maan samaynay soomaalida oo dhan baanu sameeyey waa kaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh